maalmihii u dambeeyay waxa jiray warar sheegaya in taliyaha laanta socdaalka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya uu socdaalku yimid loo yacdo xadka ay Soomaaliland la wadaagto dawladda waddankaasi Djibouti waxaana arintaasii ka hadlay taliyaha laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Soomaaliland sareeyay guuto Maxamed Cismaan Caalin isagoona arintaasii waxba kama jiraan ku tilmaamay waxaana hadaladiisii kamid ahaa wararka qarnada saxabay ama runbay leeyihiin ama waa been marka warka saad sheegaysaan anagu xuduudda anaga joogna ciidamo kale oo aan socdaalkayna way joogaan maamulo kale oo aan ciidamo hayna way joogaan gobolkii baa jooga police-kii baa jooga immigration-kii baa jooga marka taliyaha Soomaaliya dhimaatikiis dadan xuduud leenahay baa jirta haddii uu yimid xuduud boqol talaabo ay isu jirtaa boqol mitir bay isu jirtaa kolley Soomaaliland musuukil marka waxay la tahay warkaad maqasheen sidaa aad u maqasheen inaan lahayn de hadduu Djibouti yimid Soomaaliland mu inuu bahadalkaas ku dhigay Soomaaliya kaftan badan bay naga dhexeeya ama haddii la yidhaahdo waxay naga dhexeeyaan wax kala jiidasho siyaasadeed marka dhib ma laha haddii uu yidhaahdo macnaha hadduu yidhaahdo Soomaaliyaan tegin demuu tegin baa garab taala sabab uu iman karaana ma jiro waayo wax shaqo kaga xidhan iyo wax xidhiidha uu ku iman lahaa midna ma jirto marka waxa weeyaan hadduu isagu sheegay anu ma maqal hadduu isagu sheegay iyo haddii cid kale sheegatay warkaas waa been xuduudda Soomaaliland ma soo gelin sidaana waxa noo xaqiijiyey ciidankayga halkaa jooga iyo maamulka gobolka halkaa jooga waa xariir Maxamed Kosar telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.